kulankan ayaa ahaa mid warqadaha lahaanshiyaha dhulalka lagu gudoonsiinayay qaar ka mid ah qoysas danyar ah oo ka soo laabtay waddanka Kenya iyo kuwa kale ee ku barakacay gudaha dalka munaasabadan ayaa ka dhacday magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar ah dowlad goboleedka Jubaland dhinaca kalena ah xarunta gobolka Jubada Hoose iyadoo ay ka qayb galeen xubno sarsare oo ka tirsan maamulkaasi Jubaland oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Jubaland gudoomiyaha degmada Kismaayo iyo xubno kale Cabdiraxmaan Cabdi wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Jubaland oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in dadkan ay yihiin qoysas danyar ah oo qaarkood ka soo laabtay xerada qaxootiga dhadhaab ee waddanka Kenya iyo kuwa kale oo danyar ah oo iyagana ku barakacay gudaha dalka waxaana uu tilmaamay in maanta wixii ka dambeeya ay si dhab ah u baxsan doonaan canshuuraha guryaha la siiyay iyadoona weliba uu sheegay in arrintan keliya aysan u baahnayn shacabkan sidoo kale ay u baahan yihiin in la garab istaago adduunka maanta wuxuu ka hadlo hay-adaha caalamiga iyo markii la isugu imaado madasha waaweyn waxa laga wada hadlayo maanta ugu badan waxa weeye sidee xal waara loogu helaa dadka u baahan gargaarka ka barakacay musiibooyinka kala duwan hadday noqoto dagaalo sokeeya hadday noqoto abaaro hadday noqoto fatahaada iyo musiibooyin kaleba hadday noqoto oo maanta ugu badan caalamka marka laga hadlayo barakac Jubaland maanta waxaa ku barakacday abaarta hadda markii kun hore laga reebo ku dhawaad ilaa 500 oo kun oo qoys ayaa ka barakacay oo dhibaato haysata marka Jubaland waa meelaha aad loogu soo dhaweeyay shaqo badanna laga qabtay xaafadda midnimo oo hadda ay degan yihiin dadkii ka soo guriyay noqday dhadhaab iyo dadkii barakacaha waxaan u malaynay ilaa ku dhawaad iyo haday ka badneen 3,000 oo guri waa laga dhisay halkaasaa la dejiyay isbitaalaa loo dhisay iskuullada ilmahooda u aadaan maanta waxaa waaye muwaadiniin qaxooti aan ahayn barakacna aan ahayn muwaadiniin maanta la baxaya cashuurta dowladda ka qayb qaadanaya horumarka Jubaland cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.